حد لغوغ آمنو أمد أوشقيقي أديقا لغاديقو هوغانك ليتا وحو كرسي ووكوفا ديو أركا فرصد إسيق قونيوا هالك هوغاميها وناكسنا وو أركا مسؤوليات دي أمانا لو ديبتي لابداس أركتا أيانو قواميا إن هوغاميه نغضو ميد بلشيدي سأوهر سيدا هرمر إبرواقو أما ديبو داع يرجعمو هادابا سولما جوغو وقتكي دادك حلالك راكسنا يلا باري لها إن حكومكو أو يهي أديك إيواج أمداد أو لغتو فرينتان وعي جلينتا وحاي قهر أطحي إذا عد عودك حرية دا هاي صورة إذيكو ما أحيسي إهي لشيبو هاي صورة إذيكو ما أحيسي إلا أدرسو من حلقة دي إبقى دي هويو warar warbixino wareysiyo iyo macluumaadki ugu dambeeyay caalamka kala soco codka xurriyada 94.5 MHz maalin waliba todobaad iyo barka subaxnimo labada iyo barka galabnimo iyo sideed fiidnimo min radio al xurriya السلام الله عليكم قلب ونعكسن دقيستي الهال كانوا إذا عدا عودكو حرية دا قضبا دا وقود دور كرون ووركينا ماانتنا وحاكم إذا أقاسميه مدعتو إذا صوماليا وشاعيين وزكا عزيلي حلك وكهي في الله صوماليا ورر ديرا ذا وكسو بحيا دقين للابدك سدي قوب أي كشريين حبنا كاترسن الشباب وكتا لقوب الكهيران wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya oo ka baaqsaday kulankii baarlamaanka xilli go'aan uu soo saaray gudoonka golaha shacabka ahlu sunnada gobolada dhexe oo dhaqdhaqaaqyo ciidanka wada degmada wasil ee gobolka Galgaduud rag u dhashay wadamada Uganda iyo Tanzania oo doonaya inay ku biiraan al-shabaab oo lagu xiray magaalada Garissa ee dalka Kenya Ra'iisul Wasaare Hamza oo sheegay in xukuumadiisu ay xoog saari doonto horumarinta iyo noolaynta adeegyada bulshada dibadda sa waxaa kamida Ra'iisul Wasaare hore ee Pakistan oo lagu xukumay 3 sano oo xabsi ah iyo Ukraine oo duqeysay markab shidaal uu riish ku leeyahay kale ismaqla wanaagsan dhageystayaal galab wanaagsan oo sabti taariikhdu waxa ay tilmaamaysaa 5ta bisha 8aad ee Agoosto sanad 2023 intaas aad maqasheen ayaa noqonaya qodobada ugu door karoon warkeena galab imikii haatan ku soo dhawaada asagii inta ka faahfaahsan hadii aynu ku horeyno agaasimihii madaxtooyada Soomaaliya ayaa shaaciyay in xilkaasi uu iska cazilay iyadoo ay jiraan sababo keenay in xilka waa warqadiisa iscazdilaada u gudbiyo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud warar lagu kalsoonaan karo aan helayno ayaa sheegaya inuu iscazilay agaasimihii xarunta madaxtooyada Soomaaliya Dr. Xuseen Sheekh Maxamuud oo xilka hayay muddo sanad iyo bilooyin ah sida aan xogta ku helnay agaasimaha ayaa warqadiisa iscazdilaadiisa u gudbiyay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaan iscazdilaadan ku timid
عريما شخصي اه او كاتمد اغاسمها سيدا ان ورالك كوهلينو اغاسم حسين او اي ساحيبنو يهين مدحين حسن شيخ محمود ايا دور كلها الليهيسا حان حلك اغاسمها مدحتويدا اللومك عابي سدحي لباتن كيمي سندي تكتي لباكو اللبي لباتن مركي مدحين حسن شيخ محمود حفيز كولو ريقي أقاسم حسين شيخ محمود أو كميدا صاحي بدأت كوغلو دحوينها دالك أي إزعزلات ديسا لتلمامي إن أي كتمد صوب الحريرة إن أو دمع وجره لون الربو حلك مدحوينها مامركا كونفرق البيت صوماليا سياسيا أو هري أسو نقضي سنتر أي كميدها سياسيين تي مدحوينها إمي كتلادها أي كونفرق البيت عبدالعزيز حسن لفتقرين البابد وكحرتي وندي دي إني ترتمان دور الشدي بيدبو وحانا نينكن لو بدين إياه ينو نقضوه مدحوينها صوصو عدي مامولك كونفرق البيت صوماليا دور الشدي مدحوينها مامولك كونفرق البيت أيالوغو ودا إن كوحدة دم الجديد وشرح ذو دكتر حسين شيخ محمود وكالي وين كلها ديبو دور الشدي مدحوينها جمهورية فدرالك صوماليا حسن شيخ محمود مركنا إذا ماذا حوق دالكا سوماليا دو كاشان يا ساحي بدو دا عالميقا هيا هولغا القرشيسان ماانتا وحي كفوليين ديگان لغمك عابو قوبي حاس او دعا قبل كهيران وركسو بحي دولد دا فدرال كسوماليا يا لغشيغين هولغا القاسي اي قعنكا سيين ساحي بدا عالميقا لانا دو قيي قوب اي كسوغناين حبنا كاترسان على شباب قرال كسو بحي دولد دا ايا لغو يري هولغال كوحا لغو بيكسدي حرمو واوين ويا الشباب اي كل هايين ديگان كا لغو مقعابو قوب يحاس دعا قوبل كهيران سيدو كلا دولد ايا شكتي حلقة هولغال كو دعا ايا انو شر وغسعدي حبنا كتير سال شباب يو هرجوغو ياشو دبا ديگان كا لغو مقعابو قوب يحاس سيدو كلا وركا كسو بحي دولد دا ايا لغو يري قبقبدي إذا ماذا حوق دالك يا صاحي بدع عالميقا أهبا وحا يكو قوليستين إني بربوريان قوبتي إسلام مركانا حال كاسي لوغا لاي ماليشيات كي كشيري وحانا صيدو كلي لغو قبي لبقاري أو أي وطين هرجوغياشي قواريتي حال كاسي قصوكنا أيا لغير قبقبادا دولد سوماليا ميسان شاعين ترد الرسميقا آهي دمشدي داوعة دقينتا للبك سدي حملكة تنال الشباب أو كشري ديگان كا قوبي حاس يدو اونا دولد شاكتي إنسا عدا سوء دن أي شاعين دونتو قصارها ربطا أي ويركاسي أي كقعان سيين صاحي بدا عالميقا آه لوانا يالا فليا إنو بلادو وجيق لبادي دقال كاكدن كا الشباب waxaase gobolada dalka Soomaaliya ka soconaya dhaqdhaqaaqyo ciidan haba ugu badnaaday gobolka Galgaduud oo la tilmaamayo in uu yahay gobolka ugu horeeya ay ka bilaaban doonaan wajiga labaad ee dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab sawirka la xiriira Shabaab intaana ka dhaqaaqin waxa dhaqdhaqaaqyo ciidan laga dareemayaa degmada Wasil iyadoona halkaas ay ka wadaan Ahlu Sunna wal Jamaa'a oo badi ku xoganeed gobolada dhexe iyada oo la tilmaamay in qayb ay ka qaadan doonaan gulufka ka dhanka ah shabaab abaabul yidir garow ciidan ayaa laga soo sheegayaa koonfurta gobolka mudugka as oo qayb ka ah wajiga labaad ee howlgalka ka dhanka ah shabaab ciidamada xoogga dalka iyo xoogga deegaanka oo laabaabulay ayaa soo diyaarinaya guluf la doonayo in al shabaab looga saaro deegaanada ay kaga sugan yihiin koonfurta gobolkaasi taliska qaybta 22aad ee ciidanka xoogga dalka maamulka degmooyinka iyo odayaasha beelaha ayaa abaabulaya ciidamada iyo dadka deegaanka oo ay tahay in ay iska kaashadaan howlgal damacsan yahay in kooxda Al-Shabaab looga saaro deegaanada galmudug wararka ayaa sheegaya in dhaqdhaqaaq xoogiisu ku socdo degmada Wasiil halkaas oo sidoo kale lagu diyaariyay xirta Ahlu Sunna ee gobolada dhexe xiriirka filla Soomaaliya iyo hoggaanka Ahlu Sunna ee gobolada dhexe ayaa la faansan yahay in muddooyinkii ugu dambeeyay uu ka soo reenayay iyadoo dawladda federaalka Soomaaliya ee urdiibeedka weydiisatay inay howlgalka gacan ka siiyaan todobaadkii hore ayay ahayd markii dawladda magaalada Gurceel lagu soo bandhigay xoogaga deegaanka oo la abaabulay isla markaana ay qayb ka yihiin xirta Ahlu Sunna wal Jamaa'a xirtan ayaa u badan xoogagii Ahlu Sunna ee kala irdoobay kadib markii dawladdi madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo dawlad goboleedka Galmudug ay hoggaanka maamulka Ahlu Sunna sanadii 2019-2020 kala wareegeen magaalooyinka Mataban, Gurceel, Dhuusamareeb, Cabudwaaq, Xiraale iyo deegaano kale
حرت أهل السنة والجماعة يا شباب سنذهي لبكم كويل بعدتن لبكم لبيل بعدتن كوري استكتي والرأي وكدون يين إني كل وريجان وسيل بحضو يقايب تاني أو موجني سينيهين حوجة قولي جرا إذا ما ضحتن لودياري وسيل أيالا فيليا إني حريان ديجانو أي كمديهين عاد عمارة دبقلو دماي بعد وين يا شبيلو سيدو كلا حرت أهل السنة والجماعة ومدوين كي قدام بي كتب الرع كواها degmada baxdo ee gobolka galgaduud ayaa qayb ka ah qorshaha socda ee lagu wado in al shabaab looga saaro deegaanada hoostaga degmadaasi xirtaan oo qaab beeladu abaabulnaa ayaa la sheegayaa inay sidoo kale la holgali doonaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee loogu talagalay inay qabtaan magaalooyinka Ceelbuur iyo Galaariiri madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaari qorqor oo ka hadlay shirka arimaha amniga looga hadlay Khamiistii tagtay kaasoo ka dhacay magaalada Samreeb ayaa sheegay in dadka reer Galmudug ay hadda diyaar u yihiin inay dhulkooda ay ka sifeeyaan haraadiga Al-Shabaab waxayna qorqor ayaa xusay in reer Galmudug ay furo u noqon doonaan gulufka Al-Shabaab looga ciribtirayo guud ahaan dalka dawladda federaalka Soomaaliya ayaa wareega hore ee wajiga labaad ee howlgalka diirada ku saareysa in marka hore Al-Shabaab laga soo afjaro deegaanada Galmudug iyo Hirshabeelle marka xigtan ay ciidamadu ay cagta mariyaan dulka ee Al-Shabaab ay ka maamulaan deegaanada Koonfur Galbeed Jubbaland markaas oo la filayo in howlgalka ay dib ay kaga soo biiraan ciidamada ka socda dalalka dariska markana wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Macallin ayaa maanta ka baaqsaday inuu hortago xildhibaanada golaha shacabka oo la filayay inuu ka hor akhriyo hindis sharciyeed su'aalana la weydiiyo sida aan xogta aan ku leenahay wasiir Xasan Macallin ayaa tagay xarunta golaha shacabka ee Villa Geesa intii uusan kulanka furmin hase ahaatee wasiirka ayaa la waayay markii uu kulanka furmay lana doonayay inuu hor yimaado xildhibaanada gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya Sheikh Aadan Maxamed Nuur Madobe oo kulanka gudoominayay ayaa sheegay in wasiirka kulanka maanta uga maqnaa sabab la'aan wuxuuna xusay in xildhibaanada ay ka tashan doonaan sida laga yeelayo wasiirka qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo kulanka ka hadlay ayaa ku baaqay in talaabo degdeg ah laga qaado wasiirka waxa ayna tilmaameen in wasiirka uu gafay xildhibaanada sidaas darteedna loo baahan yahay in dib u eegis lagu sameeyo xilkiisa xildhibaanada qaar oo iyana kulanka ka hadlay ayaa codsaday in loo cudurdaaro wasiirka ayna suurtagal tahay in arrimo kale la soo gudboonaadeen xildhibaanada qaarkood ayaa soo jeediyay in xilka xayuubin lagu sameeyo wasiirka cadaaladda iyo dastuurka xukuumadda federaalka Soomaaliya halkorka idinkaga imaanayana idaacadda codka xurriyadda ee magaalada Muqdisho ee meekana baraadka dibadda maxkamad ku taala Pakistan ayaa 3 sano oo xariga ku xukuntay ra'iisul wasaarihii hore ee dalkaasi Imran Khan kadib markii lagu helay arrimo la xiriira musuqmaasuq sida ay sheegtay warbaahinta maxalliga ah ee dalkaasi Imran Khan oo 70 sano jir ah ayaa lagu eedeeyay in uu si qaldan u isticmaalay diyado ku jiray gacanta dawladda oo qiimahoodu ay ka badan tahay 140 milyan oo bis oo u dhiganta 675 kun oo dollarka Mareykanka ah qaan ayaana joogin maxkamadda dhageysiga dacwada balse wakaaladda wararka ay Reuters ayaa ku warantay in qareenkiisa uu sheegay in ra'iisul wasaarihii hore lagu xiray Lahore dhageystayaal warkii galab oo idinkaga imaanayay idaacadda codka xurriyadda ee magaalada Muqdisho waa aniginta cidii uu seegay waxay ka baarbaaran karaan barta internetka aan ku leenahay ee vofradio.net ama bogga aan ku leenahay barta Facebook ee codka xurriyadda radio.